qamarsugaani yaa kuu dhiibay heesta u sheeg xaaskeegiyey miraheeda yaa iska lahaa Cristiano Ronaldo. Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan meel walba adduunka ka joogtiin waan idin salaamayaa. Maanta waxaa inoo casuuman fanaanka caanka ee qamarsugaani. Qamarsugaani oo aan wareysan doono wareysigaasna aan ugu magac darnay wareysigii beer casaadka ahaa. Dabcan qamarsugaani su'aalo ayaa weydiin doonaa. Isagana uu ka jawaabi doonaa waan wareysan doonaa. Marka nala daawo. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay channelka subscribe no sar, no like gree, no share gree, waad mahadsan tahay. Qamar Suugaani soo dhawaaw ku soo dhawaaw wareysigeeni aan ugu magac darnay wareysigii beer casaadka ahaa ee 10 su'aalood ahaa. Maanta waxaan ku idin doonaa 6 su'aalood oo ka mid ah 10 su'aalood. Qamar Suugaani maalinkii aad isbarateen Joe Biden maalinkii aad isbarateen maxay kula noqotay? Tani waxay u noqotay wax ajeeb ah. No. Qamar Suugaani markii aad tagtay Muqdisho, showgii aad ku qabatay Muqdisho, dadku markay ku arkeen maxay ku yiraahdeen? Inta saus taagan bilow qamar baa tukanay. No. Qamar Suugaani ma noo sheegi kartaa sababta aad u jeceshahay ciyaartoyga Maxamed Saalax? Waan inta de Suugaani yahay oo aan aad Suugaanti soo jecelahay. Qamar Suugaani markii aad ka tagtay Hargeysa oo aad aaday dhanka iyo xamar, waan ognahay dowladda Soomaaliland ma ogoladay muwaadiniinteeda inaysan show ku qabtaan magaalada xamar mise ay tagaan. Markii aad xamar ka soo laabatay oo aad ku soo laabatay Hargeysa, dowladda Soomaaliland xagee ka gashay? Waxaan galay masaajid baan galay. No. Qamar Suugaani yaa kuu dhiibay heesta u sheeg xaaskeegiyey miraheeda yaa iska lahaa? Cristiano Ronaldo. Qamar Suugaani adiga iyo xaaskaagii hore ugbaad aragsan, waxaad mar weliba aad soo bandhigi jirteen jacaylo aad u baaxad weyn oo indhaha shacabka iyo dadkaba soo jiiteen. Jacaylkii adiga iyo ugbaad aragsan dadka waxay ku tilmaamayeen markii dambe jacaylkii brankiga ah. Qamar Suugaani adiga muxuu kula ahaa? Waa nooc romantic ama jacaylka loo yaqaan. Qamar Suugaani maadaama adiga aad tahay abwaan, ma noo sheegi kartaa fanaankii ugu horreeyay ee aad hees u qorto aana u dhiibta hees? No. Qamar Suugaani showgii ugu hablaha badnaa ee aad ku qabato magaalada Hargeysa, markii aad hoolka soo gashay maxay kula noqotay adiga? Guri dhekadiina soo istaag. No. Rajaynayaa in su'aalaheena aan ugu magac darnay su'aalihii beer casaadka inaad halkaas aad kaga bogoteen. Waxaan rajaynayaa muuqaaladan haddii aad ka heshaan inaan soo badin doono oo aan garanaysa halkan keen doono fanaaniin aad caan u ah baraha bulshada. Haddii aad garanaysa muxuu ahaay aad ka heshaan aan ogaano si aan usoo badino muuqaaladan, fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelka subscribe sar, like gree, share gree, waad mahadsan tahay. Channelka daawanaysana waa King Sami Official. Intaan barnaamijkan barnaamij xigo aan ka kulmayno, waxaan leenahay nabadiino.